بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كأني كبر حسابته أونلاين غوركس دي جوب كستو تشوكتو وحينوس على الجبرية فركشن كا وين تصالح رقعة لنا لبعض منه وين كل حوتشين إنه هدي له تصالح ولا نقعة لنا تصالح واحد اللي بروح في الضيسان واحد الله يلاحظه x plus one divided by x plus two plus x minus three divided by three x plus six إنت هسوي حين ولقت لكن الله هذا هو صحيح إنه يكل الدوي إن هذه شيء روح إن كنت ذلك كرنا يا وقلا هذه هو صحيح إيش اللي فتر كوجا ما كانوا في ناس من نقرنا يا إن سوي كذي كرنا أما بعد دي صنع واحد وذاك كرنا يمكن الله هذا سوي وذاك كرنا كوارك مين واحد نسوينا نامك إن خاصة إن بعد صدق كود صارنا واحد نادي نامك x plus one divided by x plus two plus x minus three divided by labada isirku ugu weyn wadaaga waa saddex soo saddex baan ka wada saaray saddexdi waa common factor-ki qawska dibadda ka dhig saddex tirayga soo qayb x baa haraya saddexna si soo qayb maxaa haraya 2 baa haraya imka labadoodi maxay kula duwayo kaliya tirayga soo kula duway in simku ma raayeen hadda labada marka ma daawo wali ilaa hadda kala duwan shamishan ku arkano waxaan noqonayaa x plus 2 and all iyo iyo waxaan raadinayaa lcm ka 3 times x plus 2 in raadinayaa and labadan x plus 2 wada qaybsan x plus 2 si hagaan 1 hagaan 3 ba qaadan dadan 3 qayb 1 iyo 1 haa soo raadiyay 3 times x plus 2 maxay noqday and common factor ki wuxuu noqday 3 x plus 2 bi noqday and 3 times x plus 2 bi noqday kaas noqonay highest common factor ki kaas noqonay okay hadda waxaan raanaa labadan lcm kugu waa maxay labada lcm kugu in qoreyna waa 3 lagu dhuftay x plus 2 hadda 3 times x plus 2 ayaan x plus 2 qaybinaa x plus 2 x plus 2 isla bix maxay noo haraya 3 bay noo haray 3 noo waxaan ku dhufanaa x plus 1 marka waxaan raanaa 3 times x waa 3x 3 times 1 waa 3 hadda waxaan raanaya 3 times x plus 2 iyo 3 times x plus 2 isku qaybina labadan way isla baxayaan maxaa haray 1 x minus 3 ku dhufto waa plus x minus 3 ka plus ku dhufay oo plus x minus 3 qawsna ku xidhan karnaa laakiin hadaan labada jajar minus u dhaxayn plus waxaan u beddelay inta badan laakiin haddii hadaan minus ahaan lahayd qaws baan furan lahayd dadna minus kan kaga wasaari lahayd halka hadaba intaas waxay noo laagtay ardayo yaa isku mida 3 ga constant-ka iyo 3 ga labadaas 0 bay noqon way isla baxay labadaas marka lagu galabadaas tirayga iskan iyo x iskana waa like times waana like sign soo calaamadu waa isku mid maxay noo noqdeen 4x bay noo noqdeen hoostii maxay noogu hadhay marka hoostana waxay noo yaala 3 times x plus 2 bay noo yaala that's the final answer for this simple as the 4 labadaan wax wada qaysan ma jiro labadaan wax wada qaysan ma jiro marka halkan waxaan ku baranay haddii hoosaha lafdigiisa la fududayn karo in la fududayn een maxay nagu hadhay xabada biidayn nagu hadhay iyadana waxa way waa jajab ku dhufsan algebraic expression waxaan haysanaa 3 divided by 4 lagu dhuftay 2x minus 5 oo loo geeyay 1 divided by 6 lagu dhuftay x plus 7 marka hore toos baan isugu dhufanaynaa toos baan isugu dhufanaynaayo 3 divided by 4 kan oo ku dhacay haddaba bal waxaan noqonayaa seed fahantaan kaa hoosay wanaagu qorsoon kaan hooseeya wana ma qorso 3 ugu waa sarreeya wuxuu ku dhacaya 2x 4 kuna hooseeya isagoo wana ku dhacay waxaan leenaa marka 3 times 2x waa mise waa 6x weey 4 times 1 waa maxay waa 4 okay 3 times minus 5 waa minus 15 4 times 1 waa 4 balaasna halkaan 1 divided by 6 times 1 waa x divided by 6 bay noo soo baxay oo ka hooseeya wana ma qorsoono 1 marka x ka ku dhaco 6 kuma ku dhacay hadda waxa aad raadan 1 divided by 6 bay ku dhufan 7 1 times 7 waa maxay waa 7 6 times 1 waa maxay waa 6 maya labadan hooseeya ugu isku mid labadan hore hooseeya ugu isku mid imid ka soo qaado 4 waxaan inaga soo baxay 6 minus 50 baa ka soo baxay plus labadan hooseeya ugu isku mid mid ka soo qaado waa 6 labadan way isu tagayaan ee labadan maxaan rada deeyay inuu isku mid tagayaan soo qaado x plus 7 chaacha kuma soo fududeynay
oo kaana qawsiga kaga saarnay kaana qawsiga kaga saarnay hoosiyuhu way isku mid noqdeen bay ka soo qaadanay labadana hoosiyuhu way isku mid noqdeen bay ka soo qaadanay algebraic fraction-kaas ay noo soo baxay hadda waxaan u baahanahay algebraic fraction-ka hadda qaabkii loo raadin lahayn u sii fududayn lahayn iyaga laftirkooda LCM-kooda waxa hoosiyuhu way kala duwan LCM-kooda raadin labada LCM-kooda hadda raadin maxay noo soo baxayaan 46 baan haysanaa laba wada qaybsama laba qaybi cagaas waa saddex labadan wax wada qaybsama ma jiro labada gaar u qaybi tirina gaar u qaybi and 2 times 2 are 4 4 no 3 4 laba tan labadana and lcm ku muxuu ino noqday kuwa lcm ku wuxuu ino noqday maxay laba tan bay ino noqday ka hadalnaa laba tan marka laba tan baan u qaybinayaa 4 saddex saddex intaas aan ku dhufayna 3 times bay ino raayna 6 x minus 15 bay ino raayna hayaa qaws falas in baa soo minus 7 fiicne way minus ku hadda madhmo bedela laba tan bay ino qaybinayaa leh way misan wasad walaba labana waxaan ku dhufanaa 2x plus 7 2 times x plus 7 intaas hadda waxay sii leegta kuwa sare qawska ka saar 3 times 2x y misa 3 times 6x y misa 18x baaka inoo soo baxay 3 times minus 15 y misa waa minus 45 2 times x y misa waa 2x 2 times 7 na waa 14 way faarqay hoosta maxay inoo soo baxay laba iyo toban intaas aan hadaba sii fududaynayo waxay noqonaynaa 18 iyo 2x waa like times waa like signs wuxuu sugeeyaa 20x baa meesha inoo soo baxay okay and 5 iyo 4 iyo 4 iyo 10 calaamaduhu waa kala duwan kala go'aya 45 waa free tuna dadka go'ya kan maana waan ahay 10 waa inoo soo baxay 10 waa wuxuu noqonayaa minus wuxuu noqonayaa marka waa minus 31 divided by 12 12 marka aan wada qaybsamayo labadana sarna wax ka wada baxa ma jiro simplest form bay noqon jajab marka aad nooc aan noqdana saas oo lagu shaqeynayo insha Allah en qaar kulli noocan factor decision oo iman karaan way dhici karaan laakiin mar hadda nuuc sidaad u fahanto wixii dambada ka shaqeynaya dheer dhammaad ma ino baana intina marka xisada xisada xigta kulmi doono waa maxamed calaamadana dille assalaamu alaykum wa rahmatullah